musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay beesha Gabooye ee ku dhaqan gobolka Sanaag oo si rasmi ah u shaacisay inay ku soo biireen xisbiga wadan iyo isla markaasina ay la garab taagan yihiin taageero buuxda. Waxana munaasabadan oo ay ka dhacday hotel cadami ee magaalada Ciirgaabo ka soo qayb galay xildhibaano, saraakiisha sarsare ee xisbiga wadan, madax dhaqameed aqoonyahan iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasii hadalkaysay kala dambeeyay madax dhaqameedka beelaha Gabooye, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani. Kolley anagu beelahan waxaan nahay beel kamida reer Soomaaliland baan nahay. Waxaan nahay runtii shalay baan qolo kaftamina kulmiya ah. Waxay yiraahdeen iyo waxaad moodaa beelihii Soomaaliland mala beeshina maanta ugu gubsan. Dabeetana waxaan maxaad u keentay wuxuu dhinac baas ku raacdeen in yar mooyaane. Marka runtii waa mid aan oran karo waxa weeyaan guul bay noo tahay in badan baana lagu xamayn jiray ta faraaruq ya kala qaybsanaan maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sultan Nadiif Sir Jibriil Boqor Axmed uga siimaan garaadkii Allahu mustacaan waxa ku jira Sultan Eid oo Hargeysa noo jooga Sultan Ibrahim Dacar oo noo jooga Allahu mustacaan asagana Boorame waxaan u maleynayaa reer qura oo intaasoo salaadiin iyo cuqaasho iyo gobol walba laascaanood baad aragteen burcaad ku tagi doonaa lama arago shan waa beel ballaaran waa beel meel walba degtay sidaa suldaankiiga horeba u sheegay markii ay ogaatay xisbiga xukuumaddan inay xukuumaddu waa beel iyada aragta beesh way aragtaa xukuumadda balse beel xukuumaddu aragta maaha ilaa iyo law yacdo ilaa iyo galgalaynta Soomaaliland xukuntana ilaa gobol ilaa degmo waa beel meel walba degan beesha weeye ballaadhan aad arkaysaan in badan baanu dul xisbiga wadani ula soo jiifnay haddeerna waa ula jiifnaa sheegayo xisbiga dowladda haddaa la daraanu kaga nimi dad Gabooye ah oo saala isugu yeeray oo royal ma jirto la isugu yeeray shir ilaa dowladdii hadiinkay adcade ma soo taagnay maanta ku horow ilaahay baa xamdigaale maxaad tahay inuu Cabdiraxmaan Ciirro guuleysto waxaan ilaahay ka rajaynaynaa xaqi inaga duusana ilaahay isaga inaga siiyo waa madaxweynaha daryeelkii cadaaladda xisbiga madaxdiisa hadday guddoomiyaha tahay hadday marwada tahay hadday mas-uuliyiinta kale qiimaha badan ee madasha ku sugan tahay hadday fulinta iyo hoggaanka xisbiga tahayba siyaasiyan wuxuu garowsan yahay dhibta dhaqan eeydu ku dhacday in diinta iyo dadnimada ku salaysnayn ta quruxda leh sharafta leh ciilamaha sool aanu cafladaha ta soo qabannay ee qiimaha iyo qaayaha badan ee aan cidduta fara badnayn xisbigii tulmiye ilaahay wuu tusi waayey caruurta waxaa la oran jiray waqtiga yaraa sheekh cabdulqaadir dhulka taakataaka ugu jira dhulkana taakataaka ugu jirtaan meel aydaan joogin ma jirto waxaan mararka ahay oo cad oo marag madoon ah in haddaa tihiin beeshan maanta qiimaha leh halkan fadhida inaad tashateen maanta waxaanu isugu nimi oo halkan inu ka muuqata xaflad loo qabanayo beel ka mida beelaha gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ciirgaabo mudane madaxweyne mudane musharax beeshani waa beel ballaaran oo deegaankeedu aad iyo aad ugu ballaaran yahay gobolka Sanaag waana beel qayb leh wax ka qaadata codka iyo waxtarka gobolkaba way ka qaataan qaybtood kolley waxay ka mid ahaayeen xisbiga inta kale ku soo biirtayna waa soo dhaweynaya boqolkiiba boqol waxaa halkan iga muuqda wajiyo badan oo qiimo badan waddan hebel iyo hebel wada garanayo maasha Allah musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa bulshada beesha Gabooye ugu mahadceliyay taageerada ballaaran ee ay u muujiyeen xisbiga wadani runtii farxad weyn bay tahay inay maanta dhinacayga joogaan boorada iyo garaadada iyo salaadiinta iyo haldoorka beesha waxaa ka mid ahaydeen sida la xusay xisbiga marti kuma tihidin
dadkii aasaasay ee xukuumadda u taagay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ka mid ahaydeen. Waxaan u mahadnaqayaa inta kale ee maanta garatay in qarankeenna badbaado u baahan yahay, midnimaduna muhiim tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceyr Gabo.